quska garaamaha dushiisa codkiiyo hugunkiiyo jalaadka marmarka qaar baan ku doodaa maxaa lagu falay abuurtan marnaba rajo laga qabaynin inuu soo yaro ladnaado aanuu markan yaro sifeeyo albadoo yaro foorartiyo xadhkaa kala rogan addoonkan amaba waa iraa dhaqaaqay indhaha qaar baan baxayno rabbaa mid mariga ka saaray tolaay liishkay dhaqaaqay maryaha gebigoodan tuuray maxaa ii horseeday intan anigay dhexdhigay xashiishkan nafsigu kululaa markiisa dhibtaan geystaan arkaay inay igu soo maqnaydba isagu waalida ma iibsan allaha keeno marqaada dawada una haya markiisa ee aanaan kibrayoon aqoonsan allaha maamulaya kownkan dhib geysatay iyo dheef geysatayah adduunka wax dhigatay baa yaallah